faahfaahinno dheeraad ah kasoo baxay qarax la sheegay inuu ahaa ismiidaamin uu maanta ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ka tirsan kuwa booliska soomaaliya ku leeyihiin ex kontarool afgooye ee magaalada muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa waxaa inta badan laga maqlay degmooyinka ka tirsan gobolka banaadir, waxaana uu ahaa gaari nooho oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana ay saarnaayeen rag hubaysan. Qaraxa ka hor ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in gaariga ay ciidamada rasaas ku rideen kadib markii laga shakiyey, sidaasna uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey, qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday dalawarka gaariga askari ka tirsan ciidamada booliska iyo mid ka mid ah raggii saarnaa gaariga oo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa sheegeen in la toogtay halka mid ka kale oo la socday ay ciidamada ku raad joogaan kadib markii uu baxsaday. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed tuulax oo goobta qaraxa ka dhacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa mid ay wakawar qabeen laamaha amniga. Wuxuu sidoo kale sheegay in wakawarqabka gaarigan ay kasoo wargeliyeen shacabka. Halkan sida maanta aad arkaysaan ka dhacay dagaalqabayaasha sida caadada ay waxay kusoo qaadeen weerarkaasoo ay doonayeen inay gudaha magaalada usoo galaan. Waxay wateen gaari nooha ah, gaarigaasoo ay saarnaayeen laba dhagar qaba iyo darawalkii. Waxaa ciidanka amniga ee halkan ku sugan ee barta kontarool ku leh u suurto gashay inay ka hortagaan oo joojiyaan oo celiyaan, kadibna markii isku dayga ama hor istaaga lagu sameeyey waxaa ka dhashay israsaaseen. Labadii dabley iyo darawalkii iyo ciidankii amniga ee halkan ku sugnaaba waxaa ka dhacday israsaaseen. Goobtan waa ex control afgooye, waa taqaanaan sida ay busyga u tahay oo mashquulka u tahay oo shacabka iyo gaadiidku ay isku dhaafaan. Israsaaseyntii waxay suurtagelisay gaadiidkan aad arkaysaan shacabkii saarnaa inay ka degaan oo ay kala cararaan. Oo runtii aan ilaahay uga mahadcelinayno inay intoodii badnayd dadkii gaadiidkan saarnaa ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen. Israsaaseyntii kadib waxaa dhacday oo ka dhashay qaraxa aad hadda halkan aad uga jeedaan oo dhagarqabayaashii halkan joogay ee damacsanaa inay gudaha magaalada u galaan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada waa 2 qof oo shacaba. Waxaa naga dhaawaca askarigii ishor istaaga ku sameeyey oo barta kontarool ku qornaa saaka, iyo 6 dhaawac ah oo ka tirsan shacabkii eeriyada ka agdhowa. Ciidanka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo sida ay mar walba heeganka ugu jiraan inay ka hortagaan falalka argagixisada liddiga ku ah ee amniga magaaladan rabaa inay dhibaato u geystaan oo dhibaato u geystaan shacabka magaaladan ku nool. Halkan oo ah baraha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo, waxay ciidanku mar walba ka muujiyaan feejignaan dheeriya. Sidaa arkaysaan nimankan waa u suurtageli weysay inay magaalada goobihii laga soo geli jiray ka galaan, waa u suurtageli weysay gudaha magaalada inay sidii caadada u ahayd xooggooda ay ku diyaariyaan qaraxyadii iyo maaragtay walxihii ay magaalada ku dhibaateen jireen. Hadda waxay naflacaari leeyihiin inay barihii kontarool iyo goobihii laga soo galaayo ciidanka amnigu ay ku diyaarsanaayeen sida ay xoog ugu soo geli lahaayeen. Annaga marka waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka hortagno, ciidankeennuna ay diyaar u yihiin naf iyo naftaba u huraan inay mar walba ishorsitaa ku sameeyaan. Shacabkii halkan hantida uga burburtay sida gadaasheeda ka muuqatana waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu bedelka khayr qaba ugu bedela. Waxaa ka muhiimsan inaan markaas ka hortagnay khasaare intaan ka badan inay ka geysan lahaayeen gudaha magaalada ama isla bartan kontarool hadda aan ku sugannay. Marka ay sii turxaan bixinno, waxaa jira in dadka shacabka ah ay ku waxyeeloobeen qaraxaad, waxaana hakad geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee muqdisho iyo duuleedka, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya ay sheegeen in ay wadaan baaritaano la xiriira qaraxa iyo halka laga soo abaabulay. Mushtaaq Cabdi Maxamed, Star TV, magaalada Muqdisho.